iyadani oo hore telefishanka Star u baahiyay xaaladda ilmaheeda kaasi oo ay ka xidhan yihiin xubnaha qashisaarka aadamaha iyo waxa la soo gaarsiiyay deeq lacag ah taasi oo gaaraysa $2,000 oo si rasmi ah lacagtaasi loogu wareejiyay hooyadani waxana halkaas ka hadashay maanta halkan waxaan isku u imaanay maamadii iyo inanka yaraa xanuunsanayay ee saddex isha ka hor Ilaahay khayr ha siiyo Star TV maamulihiisa aanu halkan nimidnoonu ka doobnay saddexdii isha ka bacdi maanta oo axada waxaa Star TV soo gaaray lacag gaadhay $2,000 oo inankii soo diray uu diiday in magaciisa la sheego oo Ilaahay dirtu soo bixiyo Ilaahay khayr ha siiyo 2,000 waa tan waanu haynaa maamadan u keenay marka maama naga gudoon $2,000 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000 waa 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000 waxaa $2,000 aanu gudoonsiinay inankii yaraa ee xanuunsanayay hooyadii intii kale ee soo caawin kartana oo Ilaahay dartii ku darsanaysa waa loo baahan yahay insha allah waxaan rajaynaynaa dad badan inay ku daydaan oo ilmaha yaree naqan ee xanuunsanaya Ilaahay dartii u soo caawiyaan doona mahadnaqayaa Star TV waxaan ku raaday inankii waxaan ku raaday lacagta soo diray wixii ilmada kale soo caawisay ilmaha yarba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ilaahay baa dee mahadle iyaguna aad buu mahadsan waana nu ducayna Ilaahay inuu aakhiriyay adduunka waxaan ku raaday nolol cisle ku waariyo aakhirana Ilaahay jannada firdowso ku waariyo intii kale da waxaan ku raaday walaalay soo caawin karaan Ilaahay dirtaa soo caawis TV-gana aad baan ugu mahadnaqayaa walaalahayga muslimiinta oo dhan xariir maxamed koosaar Star TV hargeysa